وزير كحجينك وزارة هوربرة تعافيمات كالسوماليلان مهدي عثمان بوري أي ياسر رسمية وقلو وريقي مزولين تشركة دا نورية برودكتي قلب عافيمات اللوغو تلقلي كهورتقا عابوغا كورونا فيروس قلب كاسي أو شركة دو أيكو ريتشيسي قدها وزارة هوربرة تعافيمات كالسوماليلان أي وحال كاسي كهدلي مامولها قود أي شركة دا نورية برودكتي أيضا قلب كان وريتشيني سي عبد الكريم أحمد عثمان أو كور رمي قلب كان يوليبا وحيابها وككو بيهاي وحانا هذا الذي عبد الكريم كان بدها iyo ku hadlaya afka warshada wadaniga ee softiga sameysa Nuriya Products INC waxaan halkan maanta ku wareejinay wasaaradda horumarinta caafimaadka deeqdi ugu horeysay ee warshada ugu talagashay ololaha laga hortagayo xanuunkan aafada ee COVID-19 laga hortagayo taasoo ka kooban 9 bogos oo softi ah runtii waa deeqdi ugu horeysay laakiin waxa jira deeqo far badan oo kala qorsheynayno insha Allah gobolada iyo muxuu ahaay isbitaalada kala gaarsiin doona insha Allah een waa marka labaad ee hadaan ka hadlo in yar urshada aadan ka sameeyo waxa uu ahaa in urshada Nuri kulliiba wuxuu dhanya oo Soomaaliya gudaha wada gaadhay iyo dalalka jaarkaba oo urshad soo saarta softiyada iyo agabka nadaafada dhamaantood noocyada kala duwan safriga waxaan noqon doonaa warshad dib u horeysay ee kaanta kulli ama ku wareejisa gudidanka hortaga xanuunka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ba agab nadaafadeed oo laga hortagay xanuunkan anagoo chance ka faa'iideysanayna waxaan kala ku codsanaynaa dadyowga muxuu ahaayay bulshada in ay softiga ay isticmaalaan maadaama uu yahay agab nadaafadeed oo inta waxaan maqlayna afkiina daboola afkiina xidha waa runtii waa agab u fiican muxuu ahaayay de nadaafada u wacan marka inay dadku isticmaalaan la soo xiriiraan shirkadda iyo matqaana muxuu ahaayay meel kasto laga heliyo in la soo xiriiro taana bulshada waa ku boorineyna dadaalada kale loogu jira muxuu ahaayay in lagaga hortago xanuunkan ama kala fogaanshiyaha iyo tilmaamaha kale dawladdeenu muxuu ahaayay ayno dirsan mar walba nayadana waa dhiirigelinaynaa in bulshada ku qaadato geesiisa isaguna waxa halkaas si rasmi ah shirkadda uga wareegay qalabkaasi ay ugu tala gashay ka hortaga caabuqa coronavirus wasiir kuxigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Mahdi Cismaan Buuri waxaana hadalladii wasiirka ka mid ahaa qalabkii aanu ka gudoonay shirkadda Nuriya waka de wax la dhiyaa la iska can qaadin de waxaanu ka waru ka gudoonay halkaas aanu kaaga gudoonay yaa abeeso muxuu yiri baalki een dabagal abeeso korkaas uu ka qabo ma maqashay imika korkiinu iska salaamaynaa unde salaamu alaykum maxamed umar daariq RTN هرقيسة